wararka ka imaanaya magaalada Geedweyne oo hoosaga gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay weerar culus ku qaadeen sariic ciidanka dawladda federaalka ee halkaas ay ku lahaayeen. Wararka kadib waxaa xigay dagaal toos ah u dhexeeya ciidanka dawladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday saldhigaas. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyo kala duwan, waxaana ka dhashay khasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac oo dhacay soo kala gaaray. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku u socday muddo isla markaana ah la isku adeegsaday hubka noocyo kala duwan, waxaana dhinacyada lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaareen, balse ilaa hadda aan la xaqiijin karin maadaama xil habeen ah uu dagaalka dhacay. Saraakiisha dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka gobolkaas ayaana weli ka hadlan khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Geedweyn ee hoosaga gobolkaasi Gedo. Xaaladda ayaa ahsaa ka mid degan, waxaana saldhigii Al-Shabaab ee weeraray hadda ku sugan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanka Geedweyn waa magaalo istaraatiiji ah oo qiyaastii 30 km u jirta degmada Doob ee gobolkaasi Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada kala duwan ay ku qaadayaan fariismaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalka. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.